golaha wakiilada ee maanta ka shaqeeya waddanka Soomaaliland waxay sameysmeen doorashadii baarlamaanka Soomaaliland ee sanadkii 2015. Intaas waxaa dheer in golahani ka kooban yahay 28 xildhibaan kuwaas oo ka soo jeeda gobollada waddanka oo dhan. Labada gole oo wada shaqeyn si toos ah u leh ayaa waxa la isku yiraahdaa baarlamaan, waxaanay leeyihiin min 28 xubnood iyo guddoon u gaar ah mid kastaaba. Golaha wakiilada waxaa guddoomiye ka ah hadda gudoomiye Baashe Maxamed Faarax, waxaana isaga ka horreeyey oo ka arrimin jiray golahani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani, kaas oo ah guddoonkii ugu horreeyey ee shacabku doortaan tan iyo intii ay la soo noqotay Soomaaliland xorriyadeeda. Waqti xaadirkan dowladda Soomaaliland ayaa qorsheynaysa in doorasho baarlamaan dhacdo 2020-ka, taas oo sida uu qorshuhu yahay la rabo in lagu bedelo golaha wakiilada ee hadda kuwaasoo kursiga ku fadhiyay tan iyo sanadkii 2005. Waxaa la doortaa 5 sanaba mar iyadoo uu shacabku si xor ah xubnihiisa wakiilada u doorto. Baarlamaanka Soomaaliland waa xubin muhiim ah oo ka mid ah dowladda Soomaaliland. Haddaba 2005 oo golaha wakiilada la doortay ilaa waqti xaadirkan oo ah 2019 dhammaadkiisii, waxay goluhu fadhiyaan muddo 14 sannadood ah. Waxaana maanta xogeyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid ayaan la ka warbixinayaa waxyaabihii uu qabsoomay golaha wakiilada Soomaaliland oo ay bulshadu wada sugeysay: xeerarka ay hirgeliyeen, xeerarka weli qabyada ka ah, xeerarka ay dib u celiyeen, wada shaqaynta ay la leeyihiin golaha guurtida Soomaaliland. Waxaanu yidhi qabadkii noo qabsoomay 2017 August ilaa 2019 November oo 2 sannadood weeye, weliba shirgudoonkan cusub intuu golaha qabtay wixii noo qabsoomay oo kooban baan ku hadlaynaa. Golahan waxay la wareegeen shirgudoonkan cusub 19 xeer ayay la wareegeen, 19 xeer ay la wareegeen. Waxaanu ansixinay xukuumaddana 2 xeer oo kale ka yimi, 21 xeer bay noqdeen, 20 xeer ayay labada sannadood la ansixiyey. 20 xeer dadku waxay golaha ma shaqeeyo, 20 xeer ayaa shirgudoonkan cusub buu ansixiyey 2 sannadood. Markaad eegto 15 iminka waxay marayaan, waxaa la doortay 2005 baa la doortay, 2005 ayaa bishii December baad 2006 bay bilaa shaqadoodu bilaabantay. Maanta 19 meel joognaa, waxa weeyaan 15 sannadood miya, 2006 markaad ku darto waa 14 sannadood. Jamhuuriyadda Soomaaliland markaan si guud u hadlo, madaxweyne Riyaale waqtigiisii wuxuu ansixiyey 28 xeer. Waxaa horta la ansixiyey Jamhuuriyadda Soomaaliland golayaashan intii la sameeyey 1997 marka laga soo bilaabo ee dastuurkan la sameeyey, 9 xeer baa la ansixiyey. 2 sannadood buu joogay shirgudoonkana, 2 sannadood buu joogay, 20 xeer bay ansixiyeen. Marka la eego muddada iminka dhowr iyo 20-ka ama 20-ka sano gaaraysa in 1997 waqtigii dastuurkan ka hadlaya, anigu intii ka horreysay in Cigaal markuu joogay Axdi Qarameedkii ilaa 25 xeer baa la ansixiyey. Laakiin xeerarkaasoo dhan markii dastuurka la sameeyey waxaa loo bedelay dastuurka la waafajiyey. Marka laga reebo xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda, xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda weli wuxuu ku socdaa Axdi Qarameedkii, laakiin xeerarka kale oo dhan iyo xeerka ciidamada qaranka, ciidanka booliiska isaga waa la bedelay, dhowr xeerba adigu weli Axdi Qarameedkii ku socdaa. Muddada uu joogay shirgudoonkan cusub 2 sannadood waxay ku ansixiyey 20 xeer. Marka loo qaybiyo waad garan kartaan shaqada ay qabteen 20 xeer baa waxay noqon kartaa sanadkii maxaa la ansixiyey 5 xeer baa sanadkii waxaa la ansixiyey 10 xeer, 15 baa dhaqan galay xeerarka wadin akhriyaya la ansixiyey. Waxa ka bedelkaya kaabista xeerka biyaha, xeerka xabsiyada, xeerka ciidanka booliiska, xeerka hay'adda duulista hawada, xeerka tamarta, xeerka waxbarashada, xeerka shirkadaha company law, xeerka maaraynta deegaanka, xeerka kufsiga, xeerka qashinka, xeerka kalluumaysiga, xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerka guddiga qandaraasyada, xeerka xawaaladaha. Waxa ka bedelaya kaabista xeerka booliiska oo mar labaad lagu soo celiyey, xeerka maarista lacagta, howlgabka ciidanka iyo xaqsiinta ciidamada, xeerka gariiqaanka guud iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo maanta ansixinay, CCTV camera security-ka golaha maanta dhex joognaa. Yaa wax kasta waxaan ku kalsoonahay 99% inuu sugan yahay security-ga, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto CCTV, 25 kamaradood baa ku xiran.
golaha iyagoo kaliya ma aha maca golaha guurtida security code halkan baa laga maamulaa ya halkan baa laga maamulaa een waxa kale oo aan ku xidno noo turta gashay ti hoolka plenaryga gudishisa waa afar kamaradood ay ku xulan yihiin oo wax kasto golaha ka dhacaya hadii codayn tahay hadii la yiraahdo waxba la khalday hadii la yiraahdo waxba la istaafiyay halkaas la soo fariistaa waa lagu celiya marka waxa weeyaan labada system way kala madax banaan yihiin systemka security-ga iyo systemka kale ee codayntu labaduba waxay leeyihiin xafiisyo u gaar ah anigii markii soo tiiyay security-gaas goluhu cid kasta oo maanta dhex socota golaha iyo wax kasta ilaa iyo wuxuu gaarayaa security-gaas waa in sii doonaa ilaa iyo waxay gaaraysaa kamaradda 360-ga ambassador iyo waxaan ku dhahdayay xaggaana waxay ka gaaraysaa maxaan ku lahaa inaan muxuu ahaa guurtii halkaas inaan naxar waa ka soo qabanaysaa wixii intaasoo dhan maraya alxamdulilahi rabbil caalamiin taasuna waa taas oo noo suurto gashay waxaa kaloo noo suurto galay golaha website buu golahu leeyahay waad ka warhaysaan website-ka iyagaasu dail activitygiisu leeyahay waxaanu xildhibaanada u samaynay oo ay leeyihiin guddi waliba waxa leeda whatsapp ay isugu dirto shaqada markaaba waxa jirada loogu diro golow ay warar hoose sheegayaan inay golaha guurtida iyo wakiilada ay jiraan khilaafyo dhex yaala haddana waxa uu xogeeyay cabdirisaaq siciid ayaan la xusay inaanay jirin khilaaf ka dhexeeya golaha baarlamaanka somaliland waa guurtida iyo wakiilada axmed daahir nuux nasabka star tv caasimadda somaliland ee hargeysa